salaamlahi akum ramatulahi wbarakaatu halkaninaynu ku bilowne kooxda ka calanwalaysa dalka afghanistaan ee daalibaan ayaa lagu soo warramayaa inay dab sudhay wixii bigil dawan iyo durbaano ahaa ee yaallay inta ka dhex leh dooxada banshiir ilaa gubanka buuraha torobooro qolyahan oo laba guug ka hor dalkaasi iska duldhookeeyey gaar ahaana gugii labaatan koob iyo labaatan ayaa arlada ka soo ururiyey guud ahaanba wixii gurbaan iyo kaman la haystay iyaga oo sheegay in aanay waxaasi banaanayn oo ay yihiin birqalax shayddaan waxaa la arkayay xubno ka mid a kooxdan guntiga gaaban oo dultuban dabka oo maaraya kaasi oo ahaa qiiqa iyo qaaca agabka heesaha ee la beleliyey nin u hadlay darkan hadda ka batoriya ceelka kaabuul ayaa bitiyey in aanay marnaba qaadan doonin in la tumo dafka iyo wixii kale ee durbaano ahaa kuwaasi oo ay dadku garaacaan aminta ay u qeyshaartaan dheesha iyo ciyaaraha kooxdan ayaa sidoo kale loogaa inay hore iridaha ugu laabtay meelihii dumarka lagu cilaansaari jiray iyo dugsiyadii xaawaleyda wax loogu xarxariiqi jiray tiyo looga dhaarmaray inay duulka haween la yidhi ismarmariyaan ama ay isku dhabooqaan xinnaha aduulkan oo hadda laba gubaarka ka gooyay ayaa wada olole ay dalkaasi kaga fantaynayaan wax kasta oo laga soo waariday duulka gaalaad iyo qolyaha ilaahay ka go'ay iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka ay askartu mahoobiday ee naijar ayaa sheegaya inay majaa maanta gaadheen askarka hankagaartay daambar iyo dalka ruushka kuwaas oo ka mid ahaa gaasaskii weganka loo garanogaa colkan oo loo dumo hadba meesha ay qayla ka soo yeedho ayaa lasoo tabinayaa inay ceelalyadii u horraysay caawa ku hooyatay miyaami iyada oo la naawilayo in dhalaaraha soo socdana lagu biiriyo ciidan kale oo aad u taag badan dowladda ruushanka oo si waxula wada askarta talada dalkaasi murukha ku hantiday ayaa la bitinayaa inay u dawinayso ciidan aad u badan kuwaas oo loogu talagalay inay wax ka yureeyaan dalkan oo ay duulka reer bagox u tumanayaan warmaha كوح ذا وجن أو هري وعيل هاي سي دلال كمالي يا بوركينا فازا أيا أما كايسكو في دنيا سامير عصابة يا بوك عذكر أو ها تنكوكو كعارك هوري تاس وها مجالا ذا ميامي يا إنت عايزا مدحويني هوري ترى ذا لكا يا ها ميت كو دابا دو كارير بوكا وسود دور إنا يلعلو ذا حكومة دا موسكو أو دا ربا ذا كالهيدر كالنيجر madaxweyne benzuum oo xilligan ka jiqdhabanaya godqaran diyeed lagu ammuugay ayaa ka dhaar maray inuu ka qayb galo isuqoalaabkii bishii hore ay wada yeesheen qolyaha qaarada gududan iyo tumaalka qoortiis caddaatay ee bilaa damiir taasoo soo handaabisay in xilka muruq lagaga tuqaantuqiyo joogitaanka ciidanka wegan ee dalka naijer ayaa la sheegaya inay tahay mid udadaar warinaysa dalka faransiiska oo maagana inuu dhankaasi u soo dumo col iyo ciidan dagaaltaga حكومة باريس أو لبهدي دي شرتاي كارانا أو كرانا لبقع مودين شرتاي جوبار إذا دل كاسيع أما واحد أفق <applause> قلاد لقول ها يوراني أيا إلى هذا اللي غيري ويداي واحد كده عي ود كي يجرد بابي شرتاي دنك كلا دل كقلب أذك قارد أفريقيا وما أنت كلن كوي عشان مقالد أبوجا عاصمة نيجيريا أيا إسلو جدون سلسلة شركات إسكورعي in camaar yalay lagu saaro dalkan xooga lagu muquuniyey ee naijar kaas oo ay u arkaan mid ku soo faruuraya bila iyo xirsi celow qolyahan oo in dhawaalaba qayla ka soo yeedhaysay ayaa la sheegayaa inay diyaariyeen ciidankii naijar gabagabayn lahaa islamarkaana geysan lahaa wax la eedo dadka wax qujoqujeeya ayaa tibaaxaya inay mooradu afka saartay meel aad u daran islamarkaana ay arunti daaqayso ciin iyo dhunkaal barbarka kale dalalka maali iyo burkina faso oo shalay ku xila furay inay wax ka waabin doonaan askarta hardabtay ee taladii xukuumadda naigar ayaa iyaguna dhankooda diyaariyey col aan yarayn kuwaasi oo u jilib dhigi doona duulkan soo haakinaya ee galbeedka qaaradda afrika haddii aynu u soo gudubno geestan iyo dalka itoobiya madaxweynaha deegaanka amaarada oo maanta isa soo taagay meel wancad iyo uneexa lahayd ayaa ku halaan halay n gaarayucuuntii fana ay soo qaadatay oo ay xataalamta la soo dhaaftay ninkan oo aan dharaara hanba laga haynin juuq iyo jaaq ayaa ku tawaawacay in deegaankii reeraha xabuusheed uu yahay miduu haadku ku dhacayo islamarkaana uu dhurwaagu darib ka haagay wuxuu sheegay in carradu geeska gees ay isla oogsatay oo dabka u amaarayo wuxuu bitiyey in kooxdani ay tahay mid aan waxba reebayn oo waran la haliilaysa wuxuu ku cataabay in aanay haynin col iyo ciidan u jilib dhiga islamarkaana ku baclaariyo armi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa wuxuu sheegay inay u qayla dirteen ceelka caddisabab <laughs> balse aan laga soo hoos qaadin sidoo kalena aanay cidino uga soo socon ninkan oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa ku qayliya in loo baahan yahay sidii go-a loogu tuuri lahaa dable-ydan oo kusoo kadisay taasoo duddada u soo fadhiisatay fallaagada faana oo ku aayoota reeraha labaad ee ugu dadka badan etoobiya ayaa dharaarahanba waday ululufduuland oo ay ku eekeynayso gudaha deegaanka amaaraada kaas oo nabad lagu bariisanaya guyaashu u dambeeyey aqduulkan ayaa dharaartii shalay isla soo galluubay inay iska kala rideen oo ay labada gacmood ka buuxsadeen magaalada afaca weyn ee laalibeella taas oo ah meel qolyaha kiristaanku u xadro doontaan dowladda la weliyo qotiga abi axmed ayaa u muuqata inay dhegta ka huwatay oo aanay dan iyo heello ka lahayn dabka ka qiiqaabaya deegaanka amaaraada oo aan tahan ka dheerayn ceelka arda sababa qotiga abi axmed ayaa la dheehanayey isagoo iska daansho daanshoonaya meelo kaleh iyo dhulka loo tamashaha tago ninkanoo la ogaa wixii cabaad ka baxay xilligii ay tigreegu sumaca ula soo galeen ayaa hadda u muuqda inaanu wax dooc iyo dareena ka haynin xabashida la haruurinayo kuwaas oo amintan lagu katixun yahay feeraha xabuusheed ayaa ka mid ahaa dadkii wax ka gebagebeeyey reerihii rogmaday ee waqooyiga itoobiya inkastoo wiilka dalkaas la weliya uu kuwacadfuray dowlad deegaanka amaarada oo uu hore wuxugu yaboohay دقال كان ايال لغا بغا قبا في اللو كلافي سادو اسلا شعر كاتنا وكو فافو دول كا اي اوش دنا كيلادا غارة هانا لبها اسكو حدا جبوتي يهي توبيا ها ديا ينو قدم حمار كامار كان نغا سو غارة يم غارة دو سمره بي برتما ها سوماليا ياشيك ينو مانتا و بغولي نيكا لغوليا يهي تباساس نوه سوماليا كاسو مقعيس اللي مهد محمد سلاد wiilkan ayaa la biniixinaya inuu ceelalyo u yahay madaxweynaha soomaaliya oo ciyoon dhankaasi usumajiiri doono islamarkaana qoobka gelin doona gobollada dhexe ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo hore ugu dhaar maray inuu taabka ka wada buuxsan doono dhulka ay kooxuhu maamulaan ayaa laga soo tebinaya inuu garqaad u noqon doono askarta gulufka ku eekeynaysa deegaanka ceel buur kaas oo gacanta dowladda ka maqnaa teer iyo bartamaha gugii abakun iyotoddoba col aada u badan oo loo darbay siday magaalada uga buuxsan lahaayeen ayaa lasoo sheegaya inay hadda ka dabshiteen meel aan tahan ka dheeray magaalada ceel buur iyadooo lawada sugayo madaxweynaha soomaaliya oo la naawilayo inuu dhowaan dhankaasi ugu soo jalbaasiyo deegaanka ceelbuur ayaa ka mid ahaa meelihii ugu bowda dheeraa e ay kooxo u gowdiidi jireen tiyoo amindheer aan lagu qaadin wax duula'an ah oo la sheego xasan sheekh oo dharaar ahaan baa ka gaabiyey dabra weerarkii iyo duulaamadii uu hudun jiray ayaa hadda u muuqda inuu ko labaad soo rogaal celiyay isla jeerkaasna uu soo dagaalgeliyey wixii u ciidan haystay ugu dambayntii xogaha nagaga soo tibanaya geestan iyo ceelka laascaanood ayaa sheegaya in maanta birta laga aslay nin magiciisa layidhi jaamac maxamed axmed oo lagu naanaysi jiray dheere ninkan oo maanta tiirka la taagay ayaa lagu helay inuu hore dhigta dhiigga ugu daray ama uu qudha u dhaafiyey nin la odhan jiray salebaan dir samatar kaas oo hayb ahaan taxdhiga oosha jaamac siyaad dilka ninkan maanta iilka lagu hubsaday ayaa la bitinayaa inuu ahaa mid waaya hanba le ysku mari waayay islamarkaana meel adag gaadhay

halka ina garaad calino uu ku dhaar maray inaan wiilkiisa birta laga asli karin ama aan loo dili karin ninka hore ee uu u dilay xaggii loo badnaa guurtii iyo guddi labada dhinac ku kala hagoogatay ayaa lasoo warinaya inay guddoomiyeen ugu dambayntii in la israaciyo labada nin ee eelku ka kacay si loo dejiyo xaalada labada garaad oo gaadhay meeshii ugu xumayd sidoo kale guddida saddex iyo soddonka beelaha dhulbaante oo hadlay ayaa sheegay in magaaladu ay la ciirciirayso dilal iyo madaxduub xadka a goostay kaasoo loo geysanayo

in dilkaas uu soo afjaro inkhisaastii laga fuliyana go-aanka waa laisla qaatay iyo beelweynta bahar same iyo jaanacsiyaadba waa isla qaateen halkaasaa maanta laysla qaatay nin waloba ku qudara kuuso waddadaasaanu jeexnay waxaanu ugu danaynay gobolka waxa weye waa isla qaadannay labada yado beeloo dannay jaanacsiyaad iyo bahar same sidaa weeye haddana ni waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii saasay nagaga dhan tahay waxayna wax ka go'aan weliya damka w kaoo wak gaawad otiin m ra nootaandhuana haecada islaamkii wa ay xukunto adadaba la dhaaannoo 'aa marka qof la qisaaso kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayo dhan weyn nabadgelisaa waxaan u sheegaynaa bulshada reer laas caanood inay arrintaasi aynu goobjoog ka nahay labadaa beeloodna si walaaltinimala ay ugu heshiiyeen gacanku dhiiglaha ninkaa dilay in loo qisaaso dilka joogsan waayey gurigan eebbe oo ku yaalla caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka soomaalida isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa lixdankii gu ee u dambeeyey eebba haw raxmade macalin xirsi axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray waxa uu dhisnaa amiin ku siman bq yaaaaguo waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo masaajidkan waxaa loo qorsheeyay dhismihiisa saddex qaybood waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteendadka soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceelhayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u haday لسمها إيه مسل مسجد جامع مجاردة عين بقى إيه مساجد كاسوا مساجد فعوين ومساجد تاريخ له وحلا رسي مساجد كاب وقول إيه الله بعطن كهر بالرسي رسي وقياس كرت عدد كسر عباد يستئ أهل الله جاه الله يقان كاه بلا رسي يا ولد دبي مساجد كي فيس كي هرعون أماضي كي لا بعدنا واجب جبه فيس كي سدحده وين سوقي مساجد كا إلا إما هو حكوب حي لا بقول يلا إيه وقتنا كن أو دولار العقد udhowbaaku baxday waa inooadhaybqo aaabaainoo adhay haaaa waxaad ka arki doontaamasuuc siduuku bilaabmay dhismihii hore masaajidku sidou eaa isteejyada kala duwan masaajidksoo maray iyo meehamaanadhmumarayohaddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday maderisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo guriganab عاصمة داسو مستجامع ويا تذكرنا وحلو قائلنا قالنا هنا يسكج حريه مستجامع قد بودنا يا ومستجامع عاصمة دوي مرصد دا حاد عمر يس الله ينوشه وبقول يلا باتنصر أجيال يجيل أي يسجد دم بيوكسو عباد السنة فضل جدا والله ينوشه وحي فاهم هنا وحد كهنا يسال الله برهذا شاشة ذاك موضع كواس وقفل يبكران كيسة كدري دونه